السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان تاوذياش نغو حر ميلو البواد دونك قجوك تاني سوو البواد نو تاوان إيسان كسو الدبا هذا مقال عصب مقال كمان تيدي هاي نو حاو كساب سيي هاي فنان كاد تيحضر نور شي ايا هيس عصب او اصو قاضي حاس كيسا تيحضر نور شي ايا سند والبا وحاو لكتا سند كورد اروس كيسا اسو سند كاني u soo dhow yahay sanad guuradii xaaskiisa isla markaasna uu diyaarinayo hees cusub uu u soo qaadayo sawiro laga dheehan karo qurux iyo waliba iyadoo ay ag joogta xaaskiisa waxa uu ku soo bandhigay baraha bulshada iyadoo dadka qaar ay si kale ugu falceliyeen balse xogagu ag dhowtay xayay noo sheegay in hees cusub uu u soo wada xaaskiisa oo uguna talagalay sanad guurada arooskiisa tiyaxdal nuurshe ayaa mar walba sameeyo sanad guurooyin oo u sameynaya xaaskiisa caruurtiisa iyo weliba sanad guurooyin u gaar ah qoyskiisa waana fanaanka keliya ee mar walba sameeya waqti uu la qaadanayo xaaskiisa ama familkiisa waana fanaanka keliya ee soo bandhiga waxyaabaha u gaarka ah jacaylkooda iyo weliba qisooyinka hoose ee jacaylkooda iyo weliba farxadda ay isla qaadanayaan qoyskiisa heestani ayaa noqon doonto hees weliba ee ka duwan heesihii hore iyadoo sanadkii lasoo dhaafay tixtal nuurshe uu la kulmay caqabado kala duwan kuwaasi oo ka mid ah inay ka xanuunsata xaaskiisa iyo weliba inuu ka geeriyooday ama uu ka guuriyooday cunug uu dhalay iyadoo sanadkaasi uu ahayd sanad madow balse sanadkani ayuu rajaynayaa in uu sameeyo wacdaro uu familkiisa u sameeyo sanad guuro qurux badan taasi uu u sameynayo hees uu u qaaday hees uu u qaaday xaaskiisa tixdal nuurshe ayaa fanaan inta badan aanan looga baran inuu ku soo lifaaqsamo arrimaha qoysaska kale iyo isagoo inta badan waqti siiya familkiisa iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa waana fanaanka keliya ee mar walba ixtiraam u muujiya xaaskiisa taasi oo inta badan ee gabdho badan iyo weliba taageero badan uu asiga leeyahay ay ku dhiirigeliyaan ayna aada ugu ammaanin heestaasi ayaa koordho soo bixi doonto waxaadna ka daawan doontaan youtube-ka tiyax studio iyadoo heestaasi ay noqon doonto hees wacdara dhigi doonta waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan fadna haddii aad ku cusub tahay janaalkeena subscribe saar like saar videoga si uu isugu dhaafi muuqaalada aan soo gelinno aadna u noqoto qofka ugu horeeya daawada la sheer karay asxaabtaada next video ayaa inoo ballana bye bye fi amaanillah.